dowladda Saudiga ayaa u xil saartay hawlaha xajka shirkad xiriir la leh ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo xisbigiisa BJP xisbigaas oo xubno ka tirsan dhawaan ay u gafeen Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee Aysal India oo ah shirkad taageerta dhibaateynta muslimiinta Hindiya ayaa Saudigu qandaraas ku siiyay inay fududeyso codsiyada xujeeda ka imanaya dalalka reer galbeedka waxayna xujeedu markan ku khasban yihiin inay iska diiwaangeliyaan website ay shirkadaasi sameysay muslimiinta Hindiya ayaa arintan cabasho weyn ka muujiyay waxayna muslimiintu sheegeen haddii ay website ka shirkadan ka dalbadaan fiisaha xajka ay khatar gelayaan oo xogtooda khaaska ahi ay gacmo khaldan galeyso loona adeegsan doono in iyaga lagu dhibaateeyo Nabi Khan oo u doodo muslimiinta Hindiya oo warbaahinta la hadashay ayaa wax laga xumaado iyo khatar weyn ku tilmaantay go'aanka dawladda Saudiga ugu wareejisay hawsha xajka iyo xujeeda iyo dalbashada fiisaha shirkad maalgelisa xisbiga xaq shirka ah ee BJP xisbigaas oo ku hawlan ciribtirka iyo nacaybka muslimiinta Hindiya Nabi Khan oo arintan ka hadlaysay waxa ay tiri sidan xukuumadda uu hoggaamiyo xisbiga BJP wuxuu fuliyay dhowr siyaasadood oo ka dhan ah muslimiinta siyaasadahaasna waxaa ka mid ah xadidaadda xijaabka iyo aadaanka xisbigan ayaa sidoo kale ku lug lahaa gefkii Nabi Maxamed loo geystay dhowaan waa waxaa loola yaabo in dowladda Saudigu ay hawshii xajka oo dhan ay u gacan geliso xisbi noocaas shirkad ay leeyihiin muslimiinta ku nool maamul goboleedka Karnataka oo ay maamulaan xisbiga BJP waxay maalin kasta la kulmaan weeraro isdaba jooga iyo falal nacayba sidoo kale waxaa la hayaa cadeymo muujinaya maamulka ugu sarreeya maamul goboleedka Karnataka mas'uulka la yiraahdo Bazafaraj Bomai inuu yahay ninka dhiirigeliya daadinta dhiigga muslimiinta Hindiya iyo in la farageliyo nidaamka guurka muslimiinta iyo wax kastoo dhaawacaya muslimiinta dalkan Hindiya sidoo kale ragga muslimiinta ee gobolkaas Karnataka ku nool maalin kasta waxa ay bartilmaameed u yihiin weeraro joogto ah muslimiinta Hindiya ku nool iyo kuwa kale ee ku nool caalamka kale ee lagu khasbay inay fiisaha xajka ka dalbadaan shirkadan waxay ku jiraan khatar weyn macluumaadkooda iyo xogtooda gaarka ah ee uu website-kani kaydin doono waa mid aan ammaan ahayn xogtooda ayaa lagu dhibaateyn doona waxaana lala socon doonaa dhaqdhaqaaqooda sida shiinuhu ku sameeyay muslimiinta Igor ee uu xogtooda gaarka ah helay waa wax laga xumaado in Saudigu ay u dhiibaan xogtaas xasaasiga ah shakhsiyaad iyo xisbiga BJP oo ku hawlan dhibaateynta iyo ciribtirka muslimiinta Hindiya marka dawladda Saudigu ma iyada ayaa sii maalgelinaysa dhibaateynta muslimiinta haa ayaan oran karnaa sababtoo ah qandaraas intaas le'eg ayay siisay shirkadda Aysal India oo taageerta dabargoynta muslimiinta waxaan u malaynayaa inay dhammaatay isu damqashadii iyo damiirkii muslimiinta Saudigu ha ogaado in lacagtiisa iyo lacagta xujeeda laga qaadi doono gebi ahaanba in loo adeegsan doono dhibaateynta muslimiinta halkan ku nool kuwaasoo horeyba u dhibaateysnaa Barashant Barakash waa ninka iska leh shirkadda Saudigu u xil saaray hawsha xajka ninkan ayaa dawladda Hindiya hadda ka talisa la shaqeynaya ilaa iyo sanadii 2020kii waxa uu la taliyay u soo noqday Bazafaraj Bomai oo ah wasiir ka tirsan xisbiga BJP wuxuuna ka mid yahay wasiirada aan qarsan nacaybka muslimiinta ee uu ninkani la soo shaqeeyay Barashant Barakash wuxuu kaloo xiriir dhow la leeyahay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi mulkiilaha shirkadda Saudigu u xil saartay hawlaha xajka ayaa maalgeliya xisbiga ku caanbaxay nacaybka muslimiinta ee BJP wuxuuna ninkani xisbigan BJP malaayiin dollar ku taageeray doorashadii ugu dambeysay ee uu xisbigan ku soo baxay doorashooyinkii Hindiya baaritaan iyo dabagal uu sameeyay wargeyska Middle East Eye ayaa sirtan bannaan ka keentay tan iyo markii la ogaaday xogta shirkadda Saudigu u xil saaray hawsha xajka iyo xujeeda
دولد سعودية يا دنود المسلم ككلاكولن تي عن بارين وين لكن سوري دولد سعودية أرنتن ولي وح جوابه كما بحن.